sii watay waxbarashada aqoon darsadka. Waxaan galay imtixaankii qiimeynta macalimiinta, kulliyadda waxbarashada la foolay. Gruup hooyonimo ma dhicin inaan dhammaystiro xilligaas waxbarashadii jaamacadda la foolay. Kadib intii qaran burburku nagu dhacay kadib 2014 ayaan bachelor degree public of administration waxaan ka qaatay jaamacadda Hope University Muqdisho. Hadda waxay ku leedahay branch, laakiin markii aan bilaabay branchigeeda wuxuu ahaa Hargeysa, ay dalka ku lahayd. Waxaan soo qabtay shaqooyin kala duwan, ugu horreysatay macalinnimo oo isla dugsigii aan wax ku bartay aan macalin ka noqday. Kadib waxaan u wareegay dugsiga sare ee beeraha Jowhar, halkaasoo aan haddana mashruuci fidinta beeraha aan dulsaar ugu ahayn, oo ahaa xaruntii labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe mashruuc fidinta. Intii burburka dhacay waxaan ahaa marna ganacsi, marna waxaan ahaa kaasimiinta guri joogto. 2000 ayaan waxaan ku soo biiray siyaasadda. Waxaan ka mid noqday xildhibaanadii lagu soo xulay baarlamaankii Carta. Isla baarlamaankii lagu soo xulay Kindigati Nairobi ee Kenya ayaan soo noqday haddana 2004 Carta, 2009 Kindigati Kenya. Isla xilligaas waxaan qabtay xilal dhinaca xukuumadda ah. Ugu horreyn waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska. 2005-2006 waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka. 2006-2007 waxaan hayay xilka wasiir gowlaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. 2008-2009 waxaan qabtay xilka wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Markii ugu horreysay ay gabar Soomaaliyeed xil qabato waxaan qabtay isla sanadkaas 2008-2009 wasaarad kale oo aan ka ahaa sii hayay. Marka waxaan noqday gabadhii ugu horreysay oo laba wasaaradood ama laba portfolio isku mar qabato. Ma aha wasaarada la isu geeyey oo hal wasaarad ah. Waxaan qabtay wasaarada la isu geeyey wasaarada iyo wasaarad aan gaar ugu magacaabana oo ahayd haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxaana sii hayay hal sano ah isla ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bii'ada. 2009-2010 xildhibaankii lagu biiriyey 275 ee Jabuutidii labaad ka soo mid noqday oo ah baarlamaankii saddexaad oo aan hadara galo. 2009-2010 isla xilligaas waxaan qabtay wasiirka horumarinta rasmiga dhirta iyo daaqa. 2010-2011 waxaan qabtay xilka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga. 2011 haddana waxaan noqday wasiir dowlaha biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta. 2011-2012 waxaan noqday guddoomiyaha guddiga cilmi baarista tiknolojiyada boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka ku meel gaarka ahaa. Isla 2012-2013 waxaan noqday haddana baarlamaankii federaalka ahaa ee afraad ayaan ku biiray ee Muqdisho lagu soo xulay markii ugu horreysay. 2013 waxaan noqday guddoomiyaha guddiga xuquuqa linsaanka haweenka iyo arrimaha bini aadamnimo ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Isla sanadkii ku xigay ee 2014 waxaan noqday wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo markii ugu horreysay isla guddigaas marka laga soo reebo wasaaradda xuquuqa aadanaha ay dalka Soomaaliya yeesho. 2016 waxaan hadda ku matalaa magaca baarlamaanka Soomaaliya Caucus Womanka IBU IGAD.
markaa intaas ugu gudbo taariikhii nololeedkayga si kooban. Waxaan rabaa maanta marka inta aanan hortegin mudanayaasha golaha shacabka soomaaliyeed oo ah wakiilada oo shacabka soomaaliyeed wakiilada aan u nahay, inta aanan hortegin in aan soo bandhigo dhowr arrimood. Maalmihii lasoo dhaafay, sida la wada og yahay, waxaan maqlaynay in qofkii yidhaahdo musharaxaan ahay ama xil noocaasaan u tartamayaan oo aan u taaganahay, waxaa dhagahaygii dhagaha shacabka soomaaliyeed ku soo noqnoqonaysay ama la iswada weydiinayay, yaa wata musharaxaan ama ciddo ku tiirsan yahay. Aniga Khadiija Maxamed Diiriye ahaan, ka tirsan xubin golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, allaa wate wehel uma baahna ahay. Allaa wato wehel uma baahna cid kasta oo Soomaali ah way taqaana. Baryada eebbe umbaan ku tiirsanahay iyo awoodda awoodlaha awooddiisa, mana qabo haba yaraatee cabsi aanta rabbi ahayn. Waxaan kalsooni aad ah u weyn aan ku qabaa xildhibaanada golaha shacabka, kolkaan hortago in codkooda aan warsado inay kalsooni isiiyaan inay iga ajiibi doonaan codsigayga aan la hortagayo haddii allah awoodda la ogolaado waqtigaas. Waxaan ahay musharax dalbanaya xil hor leh ama mas-uuliyad ka duwan ama ka culus tan aan hadda hayo. Anigoo hadda mas-uuliyad iyo xil haya, ayaa waxaan sii dalbanayaa xil iyo mas-uuliyad tan aan hayo kasii culus. Waxaana aaminsanahay in aan leeyahay karti, aqoon iyo khibrad waxqabad oo aan ku fidan karo waajibaadka xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo ah haween 5 sano muddo laga joogo ka hor, waa markii labaad oon haddana mar labaad aan isu sharaxay isla xilkan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad xaqiiqsaday in aan shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada ay ku baraarugsan yihiin waxtarka haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la qiray burburkii kadib si dhab ana loo dareemay iyadoo aan la dafiri karin. Waxaa xaqiiq ah mujtamaca xooggiisa 70% ay haween yihiin haddii la xaqiro inaysan ummaddaasi horumar gaari karin ama loo horseedi karin, amni aysan heli karin, nidaam iyo kala dambeyntii dowladda lahaydna aysan soo celin karin, cadaaladna aan la gaari karin, dadkana cadaalad keliyaatee qabo. Sidaas daraaddeed, waa inaan fursadda ay haweenka leeyihiin aan la dayicin. Weliba 130 qoondada haweenka kuraasta lagu qaatay in aan la luminin sidii horay u dhici jirtay oo kale. Haweenka nasiibka u yeeshay 30% ugu yaraan qoondada laftirkooda waa in ay dareemaan in qabiilkooda uusan hadiyad kuraasta u siinin. Haween weynaha kale ee Soomaaliyeedna waa inay sidaas u dareemaan in 30% qoondada haween kaliya lagu matalaayo. Si loo helo qoondada haweenka looguna sharciyeeyo haweenka golayaasha dowladda in looga fadhiyo, in haweenka ay u sharciyeeyaan ugu yaraan 30% dastuurkana loogu daro. Maadaama aan wada ognahay haddaysan sharciyeysneyn in lagu dhibtoonaayo helidda qoondada sidii hadda iyo kololkii horeba dhici jirtay in ay haweenku helaan qoondo u gaar ah. Haddaba haweenka Soomaaliyeed guud ahaan iyo haweenka kuraasta qoondada xilka loogu magacaabay oo hadda ku soo qaatay, waa in ay ka dhexayso isla xisaabtan gaar ah. Jaalayaasha iyo saaxiibada
الله سبحانه وتعالى ugu sahlay kuraastaas in ay kuma talaan kuna muujiyaan matalaad dhab ah dariiqa saxda ah aniga qadiija maxamed diiri ahaan waxaan noqon doonaa hormuud iyadoo shacabka soomaaliyeed guud ahaan iyo wakiiladuba ay ogsoon yihiin shantii baarlamaan ee aan ka midka ahaa oo ugu dambeeya kan hadda in aysan marna dabar igu xirin ka qaybgalka haweenka oo aan kooto ku soo bixin waayo horumarin reerkayga ah ayaan ku heli jiray haddii la cayimo iyo haddaan la cayimin kootada haweenka ama qoondo u gaar ah dumarka marka laakiin waxaan ahay haween jecel in haweenka soomaaliyeed waxtarkooda haddaba la dareemay oo la og yahay xaqna u leh in ay qabtaan in fursadahaas ay helaan kursiga aan shacabka soomaaliyeed ku matalo waxaan kala imid qoondada ragga uu ku leeyahay magacayga iyo magaca haweenka ayaana ugu soo magacayga ayaan magaca haweenka ugu soo kordhiyey haweenka soomaaliyeed ka hor inta aanan hortegin mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaan la kulmi doonaa qaybaha kala duwan oo aan haddaba sii hor bilaabay in aan qaarkood kulamaad gaargaar ah ama kuwo shaqsi ah ama kuwo gruuba ah aan sii bilaabay in aan la kulmo una bandhigo halka aan u socdo si guud ahaan iyo si gaar aba oo ay ka mid yihiin haweenka xildhibaanadii hore ee hadda soo noqday xildhibaanada hadda kuraasta haweenka loo asteeyey kusoo galay xildhibaanadii hore ee waayey waa haweenka ahaa iyo musharaxiintii haweenka ahaa ee nasiibku siin waayey waxaan la kulmay qaar ka mid ah gudiyadii u ololeynayay xaqiijinta qoondada haweenka goodwill ambassadors qaar ka mid ah haweenka bulshada rayidka NGO-yada ama ururada haweenka u gaarka ah ee bulshada rayidka ururka haweenka qaranka iyo ururka haweenka gobolka banaadir iyo ururka haweenka qaranka soomaaliyeed wakiillo ka socda dowlad goboleedyada qaar haweenka qurba joogta ah haween ka tirsan shaqaalaha dowladda haween ka tirsan ciidamada qalabka sida haween ka tirsan hal-abuurada iyo fanaaniinta haween ka tirsan shirkadaha gaarka loo leeyahay haween ka tirsan ururada saxaafadda haween ka tirsan ganacsatada haween ka tirsan isboortiga haweenka iyo gabdhaha kale ee jaamacadaha ardayda jaamacadaha haweenka ururada haweenka iyo gabdhaha dhallinyarada ah haweenka beeraleyda reer miyiga iyo xoolo dhaqatada ururada haweenka garoobada ah iyo agoonleyda da-da yar haweenka waayeelada iyo kuwa tabarta daran haweenka barakacyaasha iyo qaxootiyada haweenka naafada iyo curyaamiinta ama iyo haweenka kale ee baahiyaha gaarka qaba indhoole iyo dhagoolayaal haweenka goobaha waxbarashada iyo caafimaadka haween ka tirsan gudiyada madaxa bannaan kuwa hadda dastuurka lagu soo dhisay kumeel gaarka ah iyo kuwii kasii horreeyey ee lagu dhisay axdi qarameedyada anigoo u bilaabay kulamo gaargaar ah qaybaha aan kor ku xusay sidoo kale waxaan la kulmi doonaa qaybo kala duwan ee ururada dhallinyarada iyo ardayda jaamacadaha maadaama baarlamaanka tobnaad ee soomaaliya ay dhallinyaradu ku leeyihiin door aada u muhiima kulligeed door aada muhiim u ah gabagabadii hadalkayga qaybaha kala duwan iyo ee wakiilada dhallinyarada iyo haweenka iyo siyaasiyiinta ku matalaya golaha shacabka jamhuuriyadda baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya kadib markaan ku guulaysto codka kalsoonida ee mudanayaasha saaxiibaday jaallayaashay xildhibaanada golaha shacabka waxaan la kaashan doonaa meelmarinta iyo dejinta shuruuc u gaar ah oo lagu ilaaliyo xuquuqahaas iyo baahiyahaas gaarka ah
lagu ilaaliyo qaybaha aan kor ku soo xusay hadii Allah uu dalo ogolaado. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa qaybihii kala duwanaa iyo haweenkii ugu ololeynayay xaqiijinta boqolkiiba 30 qoondada haweenka ugu yaraan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda qaranka iyo madaxweyne goboleedyada ee ku dadaalay kamira dhalinta xaqiijinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa haweenkii xildhibaanada ahaa ee u istaagay ayagana waqtigaas in haweenka loo asteeyo kuraas. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa salaadiinta iyo oday dhaqameedyada Soomaaliyeed ee soo saaray inay kuraas u asteeyaan haweenka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ergooyinkii u codeeyay in ay ku matalaan aqalka wakiilada haweenka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa xubnaha beesha caalamka ee dadaallada weyn ka geystay helidda 30% qoondada haweenka. Mahadoo dhan kulligeed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Dadkan soo sheegay waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr, mahadsanidiin dhammaantiin. Gunaanadka hadalkayga mar kale waxaan ahay murashax u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddii Allah awoodda la ogolaado eebaweyne insha allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan alle uga baryayaa on leeyahay rabbiyow inta dhimatay u naxariiso annagana gadaashood ha nafidnayn. Allow inta dhaawaca u jiifta noo caafi. Inta bugti guud ahaan allow noo bogsiya. Abaaraha allow barwaaqo noogu beddel. Oonka iyo haraadka allow roob aan dabayl iyo duufaan wax qaada lahayn noogu beddel. Colaadaha nabad iyo dib u heshiisiin allow noogu beddel. Allow baahida dharag noogu beddel. Allow cudurrada kale ee jira caafimaad noogu beddel.